برصافك حجينك قبل كان يجيبيلي على عبد عبد الله على عسى أيام ما تحلك يأكل وريجي يقدومي هو رأي دقمة داسي جد بلاد أو يسوع حلك يسكعس لي يقدومي عصليها تنوص مك عابي دقمة داسي جد بلاد مناسبة داسي حلك يأكل وريجي يقدومي هو رأي دقمة داسي جد بلاد يقدومي عصليها تنوص مك عابي أيام واحد كي قبصون تحرم تدولة هوس رأي دقمة داسي جد بلاد وحن وجوه رينا قاسي كحلي يقدومي هو رأي دقمة داسي جد بلاد داود أو يومي أو يسوع ها يقدومي حلك يسكعس لي دقمة داسي معمولي سلام كان حلك kaci diye qodobada uu kaga warbixinayo waxyaabahi uu qabsoomay muddadii koobnad ee uu halkaas xilka ka hayay degmada waxa ka jira shan iskuul oo wax lagu barto oo hoose dhexe hal MCH iyo dawladda hoose oo saddex xafiis maanta oo aan dhameystirnayn ay u dhisan yihiin hadii aan soo noqdo waxyaabahi noo qabsoomay muddadii koobnad ee aan joogay waxa ka mid ah maalintii aan imid dadka maxaabiista waxa lagu xidhxidhay silsilada ayaa lagu xidhay oo ninka iyo gabadhaba silsiladun baa lugta lagaga xidhay bannaan waa la fadhiisinayay maanta waxaa jira meel dadka lagu xidho xabsi aan sameeyey ayaa jira muddadii aan joogay oo i qabsoomay oo maanta dadka shabaga la dhaafiya xagga dhallinyarta ama caruurta waxaan u samaynay garoonkii kubadda cagta ee ay ku ciyaarayeen waxaa kaloo alxamdulilah noo suurtagalay inaanu biyihii magaalada dhexdeeda keenno oo dadkii iyo xoolihii darka ka wada cabayey maanta ay qasabada ka cabayso degmadii geedbalaad waa markii koowaad ee ay ka cabto magaalada dhexdeeda aan loo aroorin ceelka degmada ku yaalla taasina runtii waa nasiib intii aanu joognay noo qabsoomay waxaa kaloon isku danayay muddadii aanu joognay bal inaanu dhaqdhaqaaq u raadinno ganacsi degmada geedbalaad waxaanu isku danay inaanu ganacsato si gaara aanu xidhiir lanay aanu la xidhiirno waxaa suurtagalay in xoolaha maanta lagu iibsado waxaa kale oo daawd awyoome halkaas ka jeediyey hadallo duuxul ah oo uu fariin ahaan ugu dirayo siyaasiyiinta gobolka Kilgabiil ee duubiyaha cusub ee loo soo magacaabay mishiinkii weynaa xisbiga kulmiye oo mar labaad saaxadda ku soo noqday ama ka muuqda ayaan aad iyo aad u salaamayaa wasiirkii hore ee miisaanka lahaa ee gobolkan ayaan salaamayaa horaa loo yidhi hadduu aarsoo galo atuur ka dhaqaaq waa taan waxaan leeyahay aad iyo aad bay dadka kulmiyey niyadda ka jecel ama ka taageersanay ugu farxeen master cabdicasiis oo mar labaad saaxadaha ka soo muuqday degmadani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi ma dheeraanayo laakiin waxaan ahay guddoomiyihii afraad ee degmada geedbalaad xilka la wareega intaasoo dhan saddexdii guddoomiye iga horreeyay waxay kula wareegeen xilkaasi xafiisyo aanan anagu lahayn ama sida hudheelada oo kale laakiin waxaan ballan qaadayaa haddii ilaaha awoodda ilaahdo in xafiis dowladda hoose ay leedahay oo dhammaystiran inaan xilli ku wareejiyo maalinta ilaahay in la gaarsiiyo inaan xilka wareejiyo taasan ballan qaadaya barasaanku xigeenka gobolka Kilgabiil Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Cas oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa maamulkii hore ee degmada runtii sidaa uu ka soo waramay Daawuud ku dhawaad laba sano muddo ah buu joogay kolley waxna waa u qabsoomeen waxna waa dhiman yihiin ama degmada ha ku dhinaadaan ama dowladda dhexaba sidaa sheegteen ha ku dhinaadaan kolley qabyo dhammaan mayso oo inta noloshu ay socoto wax waa jira qabyadu waa jiraysaa wuxuuna si loo baahan yahay hadba dadka mas-uuliyiinta ka ah meesha iyo madaxda mas-uuliyiinta ka ah degmada iyo dadweynuhu inay iskaashadaan oo ay wada shaqeeyaan oo ay isku xidhnaadaan isku qalbi noqdaan isku soo wada xooliyo maalinkii hore ee degmada geedbalaad ee isagu xilka iska casilay oo ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga xaakimka kulmiye ayaa tani ay fursad u siin doontaa inuu u madax bannaanaado howlihiisii xisbiga xaakimka ee kulmiye oo uu horeba ugu howlanaa waa cilmi maxamed jaamac bugaan aragga xorta star tv magaalada geedbalaad